السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتي مسود وهذا. يعني فضلا واحد يقعد سنة يا فيديو يعني سيشر كريسان. يعني قف قصته وداونا يا. عاو تان في عنبان هيا وانا كجري يا وحبة ذن واقها الله يا رنانتي. دمانتي نوال السلام يا. هستا ان هدي لما قلا خيارتا وحا ربا انا اي شيء كان رونا عانتي وانا كما سنتين يا حتى هستا مكوسة تا عبد القادر سراد عمل لك ثانك يو فيري ماتش وما ستا يا هيستا وديني واي كو عيد يا دتك يا دلك بالربا اني قتان او نعب بك الله يسام هستا مركي لما تو ان شاء الله برنامج كنا بلا بندونا ان برنامج كان عاو حان كهلايا مصبيحي او مانتا هلي ان اسقو او كوهان جبايا اما كهلايا حدودها يغا ايان سو حرانينا ان دولد الصومالي ان سو ويررتي ان اي هذا الله ان مناسب اهين رمانتي اما ان معقول اهين مركا ان شعب الصومالي ان وحرب ان وحبدن او افتيميو ان وح صومالي ان انيسن جرين ila dhaho urur in Soomaalnimada naceb in cadawga Soomaaliyana u shaqeeyo ilaa jeegaanta inuu ku jiro maamulka xaafada Hargeysa oo wax Soomaalna la dhoeysan jirin in anigu urnaati dadka si fiican uma kala aqoonin laakiin dad tirada markay soo wacay waxaan ogaaday in sida hadda in Sultan Maxamed Muuse oo kale iyo isma kale tirada badan iyo dad shacaba inay si shaqo ku lahayn ururka jeegaanta marka barnaamijkan mar walba bilaabanayna runaanti aw hata guluhu siyaad waa sidayna maasha allah gustaarif fiican buu ku tagay maxamed siyaad allah una xariista Okay, I'll get out of here. Ah
waa badannahay runaanta asxaabteyda oo tiro badan ba caawa ila jooga kamiradana ma jecla raggii dumarka ay u badan yihiin shacabka soomaaliyeed bay ka mid yihiin dad wadaniya oo soomaalinimada jecel kana xun habdhaqameedka ama maamul xumada xaafadda hargeysa ee jeegaanta muuse marqaan ahna taageerada sikriya cali xaaji siciid maasha allah heesta si fiicana loo maqlaa soo maa khiyaarta محمود أبشر ثانك يو براذر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين بوايد السلام عيا انت كلو ان داود نوتنا والسلام عيا برنامج كينا بلابنا انا انيقو هاسكري على هاش سعيد waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta waxaa hadlay muuse marqaan oo ah horjoogaha xaafadda hargeysa ee run ahaantii dhowr arrimood buu ka hadlay taas inta aanan u gudagelin oo u gudbin waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo isimada iyo salaadiinta oo ugu horeeyo suldaan maxamed muuse cune uu ugu horeeyo shirna ku qabsaday berbere iyo burca iyo ku qabsaday run ahaantii iyaga oo uga soo horjeeda horjoogaha xaafadda hargeysa muuse marqaan iyo dagaalkii uu ku baaqay in lagu qaado deegaanada puntland hadday noqon lahayd qabiil ahaan iyo hadday noqon lahayd maamul soomaaliya ka tirsan maamulka puntland run ahaantii suldaan maxamed muuse wuxuu caddeeyey beelaha isaaq inaysan u dhammayn dagaalka ee lagu qaaday deegaanada ay hartigu degaan oo ugu horreeyo deegaanada puntland suldaan maxamed muuse cune wuxuu caddeeyey muuse marqaan dagaalada uu calaamiyey in lagu qaado beelaha dega deegaanada ku bahoobay waqooyiga maamul ahaan markay noqoto somaliland inaysan ka dhammayn ama aysan u dhammayn aysan wada socon sharciyaduna aysan dhigaynin ay u gaar tahay muuse marqaan iyo kooxdiisa taas buu caddeeyey run ahaantii salaadiin tiro badan oo isugu timid shirkaasna waxay caddeeyeen inay suldaankooda ereygaas ay ku raacsan yihiin ayna ku taageersan yihiin taas markaan ka gudbo deegaanadan waqooyiga sida awdal iyo deegaanada kale oo la xiriira waxaa ku nool qabaa-ilo aad iyo aad u tiro badan oo ka mid a qabiilada soomaaliyeed iskuma raacsana kamana midaysna soomaali nacaybka aniga maalin hore waa hadlay run ahaantii anoo ka hadlaaya beelaha isaaq iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda anoo ka hadlaaya waxaa isoo wacay more than 1000 people oo isugu jira gabdho iyo wiilal hadday noqon lahayd yurub hadday noqon lahayd north america iyo hadday noqon lahayd africaba iyaga oo ikala baraya ama ii sheegaya inaysan waxyaalaha ka socda xaafadda hargeysa ay ka taliso maamulkan jeegaanta uu hogaamiyo muuse marqaan aysan matelin beelaha isaaq aysan matelin deegaanadaas dadka dega ay u gaar tahay cunsuriyad iyo dhaqan xumo iyo soomaali nacayb muuse bixi iyo gruubkiisi iyo kuwii ka horreeyay sidaas darteed run ahaantii horta aniga haddii hadal uu iga tegey run ahaantii apologies baan ka bixinayaa waayo dad aad iyo aad u tiro badan uu ka mid yahay suldaan maxamed muuse cune baan anigu la hadlay
waana ka raali geliyey ee shacabka intiisa kale oo deegaanadaas dega sida burca iyo berbere iyo hargeysana waa ka raali gelinaya. Dadku markuu kusoo weeraro ama hadallo xanafla uu ku hadlo ama hadallo aan macquul ahayn uu ku hadlo, waajib waxaa kugu ah adoo gurigaaga joogtid, adoo ofiskaaga joogtid, haddaad maamul matasho iyo haddaadan matalinba inaad ka hadasho oo u jawaabto. Aniga markaas qasab bay igu ahayd inaan u jawaabo, laakiin maanta maadaama dadkaas oo dhan aan la hadlay oo walaalaheena oo ehelkeenna ah oo magac soomaaliyeed ku abtirsada oo soomaalinimada sida anagu aan u jecellahay u jecel inaan apologize siino haddii hadal gafar naga tegey, haddii hadal xanafa naga tegey, waajib soomaaliya oo dhan wada saaran wey. Beelaha garxajis dhammaantood meel kastaa joogtaan, walaalayaal, haddii hadal xanafla naga tagtay ama hadal xun uu naga tegey, apologize baan idin siinayna, haddaan idin sheegaya, waayo haddii nalaku gardaroodo annagu dad gardarooda baan nahay, hadday noqoto wanaagna dad wanaaga oofiye baan nahay. Marka runtii xaqiiqda laga hadlo, taas markaan ka gudbo beelaha garxajis, isimadooda ugu waaweyn idaacadaha waa ka hadleen, shirarna way qabsadeen, lama socdaan Muuse Marqaan iyo xaafadan Hargeysa uu isagu uu ka taliyo, iyo dhibaatada iyo maamul xumada iyo mataqaanaa cusuriyadan ay ku haayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadan hartigu uu degay ee Puntland. Taas markaan ka gudbo Muuse Bihi maanta wuu hadlay, maahmaah waxaa jirta Soomaalida, waxaa la yidhi been waa sheegan laakiin been ma maahmaahan. Maahmaaha Soomaaliya waxaa jirtay oo dhihi jirtay waxay ahayd aabow kan weyn iga kan weyn kan yar iga celi, kan weyn baan iska celinayaa. Waa maamaha Soomaaliya jirta oo caana weye, kan yar baan iska celinayaaye, may kan yar iga celi laakiin kan weyn baan iska celinayaa. Muuse Bihi wuxuu yidhi Soomaaliya soo weerartay. Soomaaliya kuma soo weerarin, mana aadan weerarin, mana aadan weerari kartid. Afkiina Ilaahay ha idin baro ee Puntland, deegaanada aad soo weerarteen ama ciyaalku ha u dhashaan ama yeesan u dhalan ama idinku la socda ama iyadan la socon oo aad calamada Soomaaliland aad usoo dhiibteen, waa deegaanada Puntland weeye. Ninka Soomaaliga ah ee dega Koonfurta dega ama Xamar dega kuma jiro shaqana kuma lahan. Taasi waa mid weeye, fulanimada Muuse Marqaan bay ka turjumaysaa run ahaantii. Taas markaan ka gudbo, Muuse wuxuu yiri oo ku nuuxnuuxsaday bil iyo bar baan maamulka hayay. Talaabadii ugu horreysay ee Muuse Marqaan uu qaado ama ay ka tusta waxay ahayd, walaalayaal, qof annaga hadda Puntland dhowr maamul baana soo maray, dhowr maamuloo kala duwan baana soo maray oo macquula oo midaba midka ka dambeeyay uu ka caqli badan yahay kana uu maskax badan yahay. Marka runtii xaqiiqda idin sheego, laakiin noloshooda intay noolaayeen kuma aysan hoos noqon, xaasaskii ciyaalka weli kuma aysan hoos noqon, biibitooyinka shaaha lagu cabo kuma aysan hoos noqon, ciyaalka yarar ee fuudlayaasha ah ee bannaanka taagan kuma aysan hoos noqon. Muuse markuu one week xilka haystay wuxuu kusoo hoos noqday Hargeysa shacabka ku noolaa oo Soomaaliya oo dhan isugu jira inuu yidhaahdo madaxa laga wada xiro, isaga oo awood siinaya taageerayana ururka Al-Shabaab. Marka runtii xaqiiqda idin sheego, ciyaalkii raaya fudlayaasha ee madaxa looga xiraayay Hargeysa dhexdeeda, taas waxay caddaynaysaa in uu taageero fiicanna uu muujiyey, taageero fiicanna uu siiyey ururka Al-Shabaab iyo Daacis inuu siiyey, oo iyagu sida ay u dhaqmaan uu u dhaqmaayay Muuse Bihi. Markuu askarta uu ku dalbaday uu yiri cunug kasta oo jidka maraaya oo si xun timaha ay ugu jiran yihiin madaxa ha laga xiro, oo aad arkaysan oo aad daawanayseen. Taas markaan ka gudbo, Muuse wuxuu aaday Itoobiya isagoo oo raba in uu kala hadlo dowladda Itoobiya sidii Soomaaliya loo burburin lahaa, Al-Shabaabkana loo taageeri lahaa, deegaanadiisana looga taageeri lahaa ama loo daafici lahaa si uu awoodda kusii haysto next couple of years. Hase ahaatee wuu ku feelgaroobay, oo maantay siduu u hadlayna waa ujeedeen ummadda Soomaaliyeed dhan waa wada daawanaysa. Taas markaan ka gudbo, Soomaali meel kastay joogto, waxaan rabaa inaan messagekan u gudbiyo oo si fiicanna idiin soo gaaro. Dahabshiil waa one of the worst naceb ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, dhegihiina si fiican u furay, ina dhegaysta. Muuse Bihi maanta wuu hadlay, cid dhegaysatana ma leh, cid dhegaysanaysana ma jirto. Muuse Marqaan waa nin aan aqoona lahayn, cilmina lahayn, taariikh dheerna aan lahayn weeye, oo magac qabiil ku yimid weeye.
nimankan la yiraahdo beelahan tirada badan oo ugu aqoonta badan hargeysa iyo berbere iyo burca iyo la yiraahdo garxajis waa nimanka dhaqaalahana haysta ciidan hadday noqotona ciidan haysta waa nimanka ay ku dhisan tahay deegaanadaas ay ku dhisan yihiin wey marka runtii xaqiiqda idin sheego maanta dhammaantood way ka soo horjeedaan waxayna arkeen xaqiiqda iyo runta marka dahabshiil wuxuu caddaystay wuxuu caadaystay wuxuu dhaqan u yeeshay nacaybka midnimada soomaaliyeed marka runtii xaqiiqda idin sheego dahabshiil soomaalidu meel kasta ay joogto waa inay ofisyadoodana ay xirto iskana buriso waayo al-shabaab markay noqoto iyo nimankan daacis hadda la baxay meelaha lacagta loo soo mariyo number one waxa waa dahabshiil wey maamulkan hadda taagta daran ee xaafadda hargeysa ka shaqeeya ee la yidhaahda jeegaanta nimanka ay ku shaqaystaan ay magacooda ku shaqaystaan akoonadooda ku shaqaystaan kulli waa dahabshiil wey messagekan wuxuu ku socdaa qof kasta oo soomaaliya meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogto walaal dahabshiil is not deserve inaad isticmaashid inaad lacag ku dirsatid inaad akoonadooda isticmaasho oo lacag ku qayd garaysato waa niman u shaqeeya ururka argagixisada qof kasta oo soomaaliyana waxaa la rabaa in uu kaco oo deegaanadiisa uu ka xiro uuna ka hor istaago mafahanteen marka taas markaan ka gudbo dhammaan deegaanada soomaaliya hadday noqon lahayd koonfur hadday noqon lahayd dhankan mudug iyo hadday noqon lahayd gobollada dhexe hadday noqon lahayd gobolladan bari oo kaleeto iyo dhammaantood walaalayaal waxaan ugu baaqayaa dahabshiil inay iska xiraan ayna iska buriyaan markaa runtii xaqiiqda rabtaan puntland saraakiil tiro badan baan la hadlay puntland sidaan hore idinku sheegay waxay ku shaqaysaa shuruudaha caalamka shuruudo ka mid ay ku shaqaysaa kuma xadgudbi karto deegaano walaalahooda iyo dad walaalahooda puntland ma aqoonsana wax la yidhaahdo dal soomaaliya ka go-ay oo la yidhahdo somaliland ma aqoonsana mana aqoonsanaan doonta markaa runtii xaqiiqda idin sheego puntland waxay aqoonsan tahay oo u sharciyeysan oo dastuurkeeda ku qoran oo ay aaminsan tahay inuu jiro maamul soomaaliya ka mid a oo la yidhaahdo maamulka somaliland xuduudooduna ay tahay lowyadoola maahayd meesha oo burco u dhoweyd magaceeda intuu ku qoraaba waxay u dhowdahay burca lowadal low adal baa ladhahaa low adal somting baa la yidhaahdaa makaro waa tuulo weeye u dhow burca weeye taasoo ay ku behebeen ama ay ku behoobeen beelaha deegaanadaas dega sidaa darteed maadaama aysan puntland aysan aaminsanayn wax la yidhaahdo maamul ka go-ay soomaaliya oo dowladaha caalamku ay aqoonsadeen waxay aaminsan tahay inuu jiro maamul la yidhaahdo somaliland oo ka tirsan dowladda federaalka oo soomaaliya wax kasta oo beesha caalamka ay uga baahdaanna ay hoos tagaan loona saxiixo dowladda federaalka ee ka talisa magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya fila soomaaliya taas markaan ka gudbo walaale saraakiisha puntland ka taliya ama ciidamada puntland ee ka amar qaata maamulka puntland ama baarlamanka puntland marnaba ma weerari karaan mana barakicin karaan awooddoodana uma sheegan karaan mana isticmaali karaan deegaano soomaaliya ka mid a intay weeraraan sidaa darteed suun oo leerar wadahadal saxa ama dagaal sax ayaa dhacaya ciidamadu ilaa hadda waa isor fadhiyaan nimanka deegaanada yimid taas markaan ka gudbo beelaha garxajis oo salaadiintoodu ay hadleen oo isimadoodu ay hadleen walaalayaal dhammaantiin ba waa idiin mahad celinaynaa soomaali jacaylka walaaltinimada midnimada soomaaliya ee qaranimada soomaaliya inaad garab istaagtaan oo aad ka hadashaan waxa uurkiinu ku jira walaalayaal oo ku qasbantihiin annagu shacab ahaan haddaan nahay reer puntland maamulka puntland ka dhisan waa ka hadallaa xumaantiisaan ka hadallaa wanaaggiisaan ka hadallaa laakiin markaan xumaantiisa ka hadlayno annagu maamulka puntland ma aha inaan annagu necebnahay maamulka puntland ma aha inaan necebnahay midnimada soomaaliya maamulka puntland markaan xumaantiisa ka hadlayno waxaan rabnaa wanaaggi uu sameeyey wanaag kaloo ka fiican inuu sii sameeyo inuu hore u socdo inuu wax fiican qabto
ما فهمتين إن سيدها درتت إن مامل كبلان إن رونهانتي إلا هدا وحا أوكاها اللايا أما أوكاوضا تشانايا سيدي وحال أوكا غاري لها إساقا أو قفكستا أو دانايا أما هيداها دانايا أما بياش عالم كوة دانايا أرماها الصوماليا وكلاها لها نين كان ليرا موسى مرقان أو هالكا بالحكم كوفا دي أما بيش إبرك حكم كوفا دي دقال كان وعلامي يعني متى ذكال مركا دي بيسوقون نقنو ولا اللايا الصومالي مركا ليرا هدو ناينتين الوم وحي كدمي هوي إدارات واس جمادي وحبي سلام هارين هوي رن واس جماد وحبي سلام هارين دارات رن واس جماد وحبي سلام هارين كسمائه حدنا ساسي تاعي دتك واس جعلي هاي ولو ذنولي هاي قعمال اللي اسود هاي استا وان لو الصعدة وحيل ربنا والجود الله وحيل ربنا والسير هذا من ماذا هوي هي من ماذا دارات وحك قيمة بدن أو كشرف بدن من ماذا الصومالي قيمة بدن ما كروتي حكيدي نشجعه حدنا ساسي تاعي شعب كهوي شعب كدارات كل وقصوين والاس لا صعدا اسكو سحن با وخلغود عنيا اسكو علم با لا ودا وتا والسر ردايا لكن من كان حافظ دغن هرغيسه اي جيغانتا وخي عاديستين اني من نمد الصومالي كهريمان بي عاديستين وخي عاديستين اني علنك الصومالي دوغان بي عاديستين وخي عاديستين اني دينتا مسلمك دوغان بي عاديستين اي كنيسده كفران هرغيسه هدا اوغتين مركي ودادد اي علمادو اي كو كخداي بي كنيسده خيرين marka runtii xaqiiqadii idii sheego not only midnimada Soomaaliya in la dagaalamayaan not inay la dagaalamayaan qarnimada Soomaaliya not inay la dagaalamayaan calanka Soomaaliya xataa waxay la dagaalamayaan diintada la dagaalamayaan kaniisad burburtay bay intay lacagtooda ku dhiseen bay fureen oo naag baadari keenan markii culimadu ay kacdana way xireen marka runtii xaqiiqadii idii sheego anuu nimanka garxajisa oo walaalahay ah oo isku dhig aanahay oo dhaqanka Soomaaliyeed aan ka simanahay walaalil waa ka reebeyna والله إننا كدرين إننا كهلين قرحجسنا ماشا كوارتان صومالي رتي حقدان دي شيقيا بيلاها قرحجس مركا عرقتان فردق وكعوايو نسام المدوى ودلاشا واتد نصب ووي إنتا سيد دلمي إيا قردرو إيا حقدرو كوز جرين ومركز تبع علاق صومالي قادنا إيا تاس مركا كدبو صومالي إيا ميدلو قدبون تها مركا إنتا دلمي آن إذين سو الشيغي إيا إنتا حقدرو إذين سو الشيغي إنك دين تاذا النعب وكتاب كاغا النعب وعالن كاغا النعب ودقن كاغا النعب ودقن تيغا إيا مقا عاغا النعب إنا تاغيرتو وحا ولادي سأل لعاكو درستو إلاها با إذي كدار شيء صومالي مبنان تاغ إنتا إذين سو الشيغي إنا وحا كدامي أو قرب سي أو لعاكت السي دابشيلوي والله إنا بيدي الشيغين نيك لعاكت السي نيك قرب تاغن إن من المدى الصومالي اللي بربريو إن علنك اللي بربريو إن دين تاذا لباب إيو كل دهب شيلوي مركا روتي حالي دي الشعب إن ولا ليال مركا دمانتي ما ملك استاجوكتان إن وحا إذا كعود سنة يا صومالي دهب شيل إن إذا وحلا عاو قدرسان وايو وادد دين تاذا إيه ديق نتيقاك إيه علنكاك إيه دقنكاك إنت بكسو ورجي دوي مركا روتي حالي دي الشعب إن فضلا ديقان ندينا نهتا كحيري كرتان أو في سودة وحان إذا كعود سنة إنا حرتان دولة الصومالية ودولت هل سنة جرتا ودولت وحيالة بدن أن أود أولهين هدي سمين لهيد أن أود أولهين وي ودولت شعب الصومالية دولن ما أنت ربط إني إسكو كنت أمي دي سوي ودولت قف كحن هدي وباور ليها أما شعب أو هايستو إني بريدو أو هايستو تماهان أن أود أشيغان كريم وي لكن إنت بوي أكتح إن قف كستو الصومالية كهذا شنة mid waxa jira garab istaagaya oo qeylanaayo oo qabiilku taageeraya jira aan hadda anigu shalay hadii aqoon fiican aan u lahayn sidii uu deegan nimankan hargeysa iyo agaarkeeda ku mideeyay aanan aqoon fiican u lahayn sidaan uga hadlay maanta uga ma hadlay beelaha garxajisada waa beelaha ugu ballaaran uguna tira badan weeye aan beelahan dega barbare iyo burca iyo hargeysa iyo dega weeye laakiin maanta markay aniga isoo waceen dad tira badan oo aniga qaraabo aanahay ama isku familnahay aan wareystay ee ii macnaayeen oo ii fasireen oo ii sheegeen beelaha garxajis inay yihiin dad Soomaalnimada jecel dad taariikh dheer kula ummada Soomaaliyeed dad midnimada Soomaaliyeed jecel dad arrimahan xaafada Hargeysa ii jeegaanta ka socda ka soo horjeeday marka la ii sheegay walaalyaal aniga isku yaxyaxay marka runtii xaqiiqadii idin sheego dhamaantood intaan la wada hadlay oo ugu horeeyo Sultan Maxamed Muuse Cunana waa u mahad celiyay een taas markaan ka gudbo een dahabshiil walaalayaal waa inaan ka hortagno umada Soomaaliyeed meel kasta joogtaan
dahab shiil waa number 1 ka shaqeynaya burburka umada Soomaaliyeed waa nin ka shaqeynaya sidoo al shabaab u taageeri laha ama lacagahooda loogu soo shubi laha akoonkooda waa mid een har iyo habeen buu taagan ama garab taagan xaafadan Hargeysa loogu taliyo oo jeegaanto ay u taliso een oo Muuse Marqaan ugu horeeyo waa nin garab taagan weey een sida darted waxa loo wada baahan yahay dhamaanteenba inaan ka hor imaano wax lacagana inaan ku taakuleen oo inaan ku taageerin een aan sidaas darted marka walaalayaal ee dhamaanteenba een waxaan idin ka codsanayaa videogan inaan share gareysan ee dahab shiilna dhamaanteen aan ka wada hor imaano een iskana hor taagno een dhaqan xumada iyo hoolaha oo ka wado een Soomaaliya ha hoga nimankan aan magac wadaagna de Soomaaliyeed oo xaafada Hargeysa ku xiran haysan waa naciib yahay markii inaan u shido waajib saaran waayay een ila dhageysto على هذا ان فقبا كجري هستان واحد اللي دغيست waa idin ku soo laabtay heesta waa noo dami een waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo een general een muxuu ahaa Saciid Marino oo hayro u haysan jiray een ciidamada badda ee Soomaaliya een waagi een uu ka tirinayay een dalka Soomaaliya een general Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariiste een dilkiisa marka runtii xaqiiqad rabtaan een maadaama uu aqoon lahaa maadaama uu xirfad u lahaa maadaama uu waxyaalo badan uu ku soo kordhinayaa dawladda cusub ee hadda Soomaaliya ka dhalatay oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo een maadaama uu umada Soomaaliyeed uu sir badan u hayay haddii noqon dawladda dariska iyo beelaha caalamka iyo waxa ka dhaxeeya nimanka dilkiisa nimanka ka dambeeyay nimanka dilkiisa ka dambeeyay oo dilay waxay ahaayeen ururkan jeegaanta bay ahaayeen marka runtii xaqiiqda idin sheego een Soomaaliyeed inuu wada ogtahay een oo waliba u kaashanaya dahab shiil nimankaas ka dambeeyay een nin waxa jira oo wariye ah een marka runtii xaqiiqda idin sheego een anigu waxyaalo badan markuu ka hadlayo een waa nin dhalinyaro ah oo wariye ah markuu ka hadlayo een ma dhageysto een waayo waxyaalo badan waxaan arkaa inay been yihiin markuu ka hadlayo oo aan dhageysan baa jirta haddana hadda koor wuxuu yiri Saada Cali dilkeeda waxa ka dambeeyay buu yiri Saada Cali dilkeeda waxa ka dambeeyay buu yiri dahab shiil waan run Saada Cali een waxay ka dhalatay Soomaali weyn bay ka dhalatay haddana deegaan ahaan deegaanadu waxay kasoo jeeday een Sool iyo Sanaag ayay bay kasoo jeeday always-na midnimada Soomaaliya ka dooda jirtay een hadda koorna Saada Cali Allahu naxariiste waxay ka hadashay madaxweynihii hore een ee maamulka Hargeysa ama Soomaaliland een in uu Maxamed Siyaad Barre uu dadka u soo xirxiri jiray oo u shaqeyn jiray CID-da
أما هيده أمني دولت محمد سدر وش قي جري كهذاش وضد بدن حتى كواف القاعدين واي قف مرق رنت كهله إن ضد بدن بكن حي أو عربين إن هذا مرك اللي يراه ذو إن مسمرقان أو مسبحي إن كان حافظ كتر إن هرجس أور كان جعان إن تاريخي سيهوس تريج سهدي ذن هين معلوم رفيديو بان سوغلي أو هلا يقولي هاي أنا وحنا قلنا الشيء جبوتي بان قلنا الشيء إن مركان إذا ماذا الصومالي يسقراي جبوتي بان كتجي إن مركان إذا ماذا إسنا مسقراي جبوتي بان كتجي إن فيديو قصوى سوغلي بيجك يقفك قال all the way down hostك واركيسا إن مسمرقان على وراي صناعي مركا ذهب شيل مهمد أوين أو أندين شيء جاي أو نكان مسمرقان اللي هذا ما أنت أود بذا الملعن حدي قر حاج سمش وقبح أود بذا الملعن مركا روتي حق ذي الشيء وايو نمك أقون تلها أو لعك تلها أو إذا ماذا أود رذا بدنا قر حاج سبيعهاي ما أنت ييجي وايو كل وراد الصومالي دجان هذا كم الدولي كرتيد أو دجان هذا أو ده كارتيك دجان كم الدولي كرتيد كومان الرع سنين إن صومال نعيب كان last 27 years نمك كده ذاي oo ku heystay xafadan hargeysa ee jeegaanta ay ka taliso siilayn iyo ku koray iyo ku hadda heysta kul garajis bay ahaayeen gabtu ilaahayd beeladahay ninka walaalkaaya wixii wanaagsan uu sameeyo iyo wixii macquulka uu sameeyo waxa loo baahan yahay dhamaantay inaan ku taageeraa loo baahan yahay inaan ku amaano loo baahan yahay beelaha garajis waxa loo baahan inaan amaano waxa loo baahan inaan taageero waxa loo baahan inaan garab istaagno isimadooda wanaag iyo dadnimada ay muujiyeen waxa loo baahan yahay inaan u istaagno oo magacood meel kasta ka sheegno hadaan Soomaalinahay en taas markaan ka gudbo Soomaaliye wax yar oo dhagiina qanciyaan raba inaan idin sheego walaalayaal Soomaaliye markay dhibaatoodu ay ka dhacday oo dadku isleenayay oo isgumaadayay waxba isulma inaan harin tuulooyinkan isku baabiinay ee deegaanadan isku baabiinay caasimadan isku baabiinay meelan isku baabiinay ilaa Kenyan isla galay General Maxamed Faarax Ciidid Allahu naxariiste إلا جارس ويمدو جارس كقط، إسقى دارات بصناعي، مركب روتي حق ذي نشجعه، حتى نص ساعة تاعي، ننها ويا أنتوك سهر استاوا كم أدري كرو، ورانو الصومالي بنكو جوايا، نن دارات أنتوك سهر استاوا كم أدري كرو، أنا الصومالي بنكو جوايا، واي وحي أوجي هاي، أنتوك قلدة قال إنه قاعد كان كرو، أما عاد قاعد كان كرتو، وحي أوجي هاي، إنه سياسة الصومالي أنتوك ميسك سافر استو، إنه أديك وح قلقة يبسن كرو. إنا بوق يقلم حقوق القاضي كرتان، إنا اسمها مكرتان، مي فانتي، هذا ما أنت إن هدي أنا ونن داروضة بعنا، نن مجرتين بعنا، ما أنت إن هدي هوي هلكس كبوتين أي أما قيلنا أي، والله إن أنا أبهم واي واحد أقوله إنه دقنتي ليه هوية، دقنتي بليين، تنمي ليين، كرتي بليين، أنت كل ده قلم بكل هالشين يا، ميسك صفر يسطو بوق يقلم بحقوق القاضي بسنة أو كه قاضنا يا. وأن نرجع أساق جايوي، لكن نما كان حافظ إسكو صحري، أو بيلها صو دن أو مجعس وذا وذا جان، أو صومال نما دجعل، أو بيلها جرح جس وجهر ريان، إنتو رب إنه أفضبته أو قل كحرته، يراد أنا وصومال ما كجوني، معقول منا منكرته، ووحن معقول قلكرين، ووحن أمدو إسن أمينكرين، ووحن الإسقوي ما كرموي، مركا رنتي حقيدي ذي الشغو، محمد سياد برا الله ونحرسته. أنا مجرتين بقى كده شيء سو نو بابي والله عدو بابي ناس أجرين مرك روتي حقدي نشجع SSDF إلا مجرتين مرك اللي يرادو نما كان سام بيدكن نما كان تساني يدكن نما كان أوغندا إلا صوت أفريقيا دكن نما كان وست أفريقيا دكن ومجرتين كان واجم محمد سياد بر وضد كقحن محي وقحن محمد سياد بر وقحن كل حنيو كود السيبي بركضوا ذي الدوقي جرر وينو نقص صدر عنا إن مشان اللي يرادو مدق نقال إلا بري نمن جرار نو سوداي او ناغاه ايو كبسناي او عيالك ايغ ليناي او بركداه ايغ دوغي حدنا ما اوودنا انان راهنو انتان تي في سوفريسنو اما انتان ميل سومالي اي ودا جوقت انتان نيمان انان راهن سومالي وا كغوناي معقولنا ما نوقن كرتو ان واخ اومادو اميني كرتنا ما اهن كايغ عيرولها اي عنق يرنا وخي اميني كران ما اهن ان marka nimankan deegaanadan ku nool hargeysa iyo nawaaxigeeda dad aad iyo aad u tiray badan sida beelaha garxaysis ba ka dhashay kuna nool Soomaalnimadana jecel kuna dhinta waa in laga hortago nimanka argagixisada u shaqeeya ururka Al-Shabaab iyo Daacis u shaqeeya oo daabshiil uu ka kooyahay Muuse Marqaan oo ururkan jeegaanta ka masuul uu ka kooyahay waa in laga hortago waa in isku meel looga soo wada horjeesto beelaha garxaysisna waa in la wada taageero dhamaantii ba Soomaaliya waa in aad taageertaan weeye dhamaantii waa in taageer bulan
بولن دجانا ذا بولن هذا ليه لأن معمول باكترية هي هذا ليه لأن قبيلة وذا الشباب سكوب هايستي ولا ليه القبيلة ذا دجان تاريخ ذا والله هي هيستري ذا والله هي درويش باكتمت بقرطويد باكتمت سلطان كينديد باكيمت سلطان محمود علي شريك كيمت أنو إذين فان فانن ماي بقول جربان كهله كن جرنا وكهله هون تاني الشيء حقيقة لكن ما كان جيغانتا ee xafada hargeysa ka tariya ee rabay inay sandaqada ku xirtaan beelaha hargej aan garxajis gudabirsay ciise dulbahante warsan gelin rabay intay sandaqad ku xirtaan inay magacooda isticmaalaan oo ay yiraahdaan Soomaali oo dhan ba ka goonay walaalay waxaan macquul gali karin weeye yeeli mayno qaadan mayno waxaan daba gali karana maahan dhammaantiinba walaalayaal anigu waxaan idin leeyahay Soomaaliweena dahabshiil meel kasta ku artan ofisadeena xira taageera beelaha garxajis beelaha garxajis aan taageero aan garab istaagno isimadooda salaadiintooda kul aan garab istaagno wili kama aysan dhicin Soomaaliya dhexdeeda iyo deegaanadeeda iyo maamuladeeda wili kama aysan dhicin niman isima ah oo la yiraahdo la soo xiriir wili kama aysan dhicin mana aysan dhicin mana dhici doonto madaxweynaha qaatumo cali qaliif galeer in aad arkeen nin aad iyo aad u aqoon badan weeye oo cilmi badan weeye anigu waagi hore waa taageeri jiray doqolna tin aan uga leexdo waxay ahayd oo cali qaliif weligii allayaan waxba kama aan qorin social media dadku ugu fara dheer ama ugu af dheer baana ka mid ah runahantii cali qaliif doqolna tin aan uga hore mid waxay ahayd markii uu faysal cali waraabe oo daarood kacaaya oo hartiga caaya oo majirteen kacaaya iyo gruubo kaloo tiro badan intuu soo horfariistay yiri kaalay budlan ila weerar oo ila baabi'iya magac hartina baabi'iya magac majirteenna baabi'iya magac daaroodna baabi'iya anu markaasaan cali qaliif ka hor imaaday run ahaantii aadna waa ugu xumaaday run ahaantii anoo saasi taa ka xumaaday laascaano dadka degan dhammaantiinba walaal waa i wada ammaanaya wallahi rag iyo dumarba weligeena waa ida ammaani jiray shacabka laas caano waa dad walaalahaya waa dad soomaalinimada jecel waa dad midnimada iyo calanka soomaaliya jecel weeye dagaal hadday noqotona anigu waxaan aaminsanahay dadka soomaaliya ugu awoodda badan bay ka dhasheen dadka dagaalama bay ka dhasheen magacaan anigu waa idinku faanaa walaalayaal laakiin waxaan aad iyo aad ugu xumaaday ninkii aqoonta lahaa ee soomaaliya prime minister ka noqday cali qaliif galeer haddana ahaa madaxweynihii qaatumo haddana ahaa firiya haddana ahaa nin professor ah oo ummadda soomaaliyeedu magac iyo sumcad ku leh wallahi laascaano markuu soo galaayo cunugii xataa laamiga ma uusan istaagin ma istaagin xataa uma uusan sacbin isagoo boorso yaro xun wata oo saa u soconaya buu soo galay firi nimanka aad dhahayso waa weerar yahay ee kaalay faysal cali waraabo ila weerar nimanka aa leedahay sumcadooda iyo magacoodaan baabi'inaya madaxna waxa uu ah uguna horeeya magac ahaan reer laascaana ugu horeeya dadka laascaana deganaad maanta ku soo hoyatay oo gurigooda joogta ugu horeeya dadka dhahaysa kaale baabi'ine ninkii dadkaaga iyo ehelkaaga ceynayay kuwa ceynayana kuwa caawa usoo hoyatay gurigooda joogta weeye marka afiil sorifoyo faysal cali waraabe iyo gruubka la socdo oo dhan mar aan maanta maalin lahayn baa isgaran doontaan dadka reer laascaano sharaf baa leedihiin aqoon baa leedihiin cilmi baa leedihiin walaali anagu garabkiina taagana waa taageersannahay taariikhdan idin xusaysa wiilashii caligari ee la socday sayidnaxa cabdulla xasan kulli waxay ka yimaadaan laascaane ka yimaadan taariikhdooda historigoodana waa lahayaa weligood ma baabi'i karto buukastay ku qorantay haddaad ingiriiska tagto iyo haddaad d c iyo london iyo rome haddaad tagto wallahi buukastay ku qoran yihiin cali qaliif galeer baan baabi'in karin kan xunay baasha la yidhaahdo ay mataqaanaa jikada ugu jiro shaha u kariyaan baabi'in karin kan xunee baaba'san cali maxaa la yidhahdaa kulana miyaaleeda wasiirka biyaha ee doqonka iyo handicapka baa wallahi taariikhdiina baabi'in karin waayo aniga adigu isku taariikh baan nahay walaalayaal magaca waa wadaagnaa deegaanka iska dhaaf sumcadda iyo wejigana waa wadaagnaa waa ka simannahay cali qaliifo galeero kaleeto iyo mid lamidana kuma cayaari karo sumcaddayada mana baabi'in karo dhammaantiin waa idin salaamayaa waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabka puntland oo haddana aan idinku bashaaraynayaa walaalayaal wax soomaalilan la dhaho ma jirto runtaan idiin sheegaya xaqiiqda
urur jeegaanta la yidhaahda ka taliya xaafad ka mid a ee ku taalla hargeysa. Maantana muuse marqaan baa madaxweyne ka ah. Iska ilaawo, nimankan meesha fadhiya looma dhamma, ma wada socdaan, uma dhamma, awood ma lahan. Waa niman raba inay Itoobiyaan iyo niman kale oo Al-Shabaaba ama Daacisa lacag uga qaata rabo weeye. Looma dhamma, lagumana wada jiro beelahaas dega deegaanadaas ay ugu horreeyaan beelaha Garxajis iyo dadka kale oo deegaanada la midka a dega. Walaalayaal, dhammaantood ammaan bay naga mudan yihiin. Nimankaa jeegaanta la yidhaahdo Soomaali waa in laga takooro. Anigu hadda runtii xaqdidii sheega, naagooda xataa guur ma galaan. Waayo ninka diinteyda neceb, ninka Soomaalinimada neceb, ninka calankayga neceb, inaan iska difaaco naag xataa aana ku guursan weeye. Marka runtii xaqdidii sheega, waa in la takooro weeye. Waayo dhaqan male weye, amhaara weye magacna la sheeganaysa. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.